xiisada doorashada soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee dalka ayaan saxbayaal warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horeynay xildhibaanada ka soo jeeda koonfur galbeed ayaa si weyn u taageeray go-aanka madaxweyne lafta gareen xilli ay u muuqato in mar kale xiisad culus ay ka dhex qarxi rabto villada iyo koonfur galbeed inta badan xildhibaanada deegaan doorashadooda ee tahay koonfur galbeed soomaaliya ayaa si weyn u garab isaagay hogaamiyaha maamulkaasi cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo xiisad culus ay kala dhexayso dowladda federaalk soomaaliya xildhibaanadan ayaa qaarkood si cad u sheegay inay ayadayaan taageersan yihiinna go-aankii markii hore uu qaatay ee madaxweyne cabdicaziis ee uu sida weyn uga soo horjeestay qorasho walba oo dowladdu ay ka damacsanayd in ninkan kursiga laga rito waxayna hadda u muuqataa in xiisadda weji kale ay yeelanayso xildhibaan cabdirashiid jiley oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya qaybna ka ahaa xildhibaanadii hore u taageeray mowqifka lafta gareen ayaa isagu si cad u sheegay in uu taageersan yahay markaastana uga shaqaynayo sidii uu kursiga dib ugu soo laaban lahaa madaxweyne cabdicasiis wuxuuna sheegay in uu yahay ninkan nalka u daaray koonfur galbeed sida isagu shaqsiyaddiisu ay aaminsan tahay sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeesay qorashaha dowladda ee nuuc doorasho qofii cod ah oo dalkan ka hirgesha ee dhammaadka mudixileedka madaxweyne xasan taas ayuu sheegay inay hadda ay waafajinayaan shuruucda waddanka isla markan aysan hadda muhiim ahayn in dalka doorasho nuucaasa laga hirgeliyo cabdirashiid jelay ayaa yidhi dalka al-shabaab ayaa wada haysta puntland iyo sumanland waa maqan yihiin doorasho qof iyo cod ah xamarweyne iyo kilomitir foor ayay ka dhacay saamiya shantii beelood ee dawladnimada soomaaliya ay ku dhisnayd hal reer ayaa ka soo haray taasina ma ahan ee waxna qabato ayuu yidhi xildhibaan cabdirashiid jalay oo ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya sidoo kale gar iyo gardarro ayuu sheegay inay tahay in lagarab isaago degaan doorashadaada iyo dadka aad madasho taas oo uu uga hadlayey khilaafkii ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo koonfur galbeed iyo in xildhibaano iyagoo ah ay aqalkii barrama kurtiisa ka shaaciyaan in itoobiya ay rabaan taasoo uu sheegay in danta deegaanadooda ay ku xiran tahay cabdicasi lafto gareer mar su-aal laga weydiiyey ayuu sheegay inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee digil iyo marifle isla markaana mar walba ay ku garab isaagayaan gar iyo gardarro wuxuuna sheegay in mowqif adag u qaatay madaxweyne cabdicasiis xilligii xiisado ay kacsanayd islamarkaana uu dowladda dhexe meel iska saaray taaso uu sheegay inay tahay waxaa looga baahan yahay hogaamiyaha marka xaalad adag ay ku jirto ama uu ku jiro deegaankiisa wuxuuna sheegay in laftagareen uu mar labaad mar saxaadii mar afraadba kusoo laaban doono hoggaaminta deegaanada koonfur galbeed soomaaliya sida hadalaka uu dhigay sidoo kale waxa uu sheegay inay fashilantay isku daywalba oo iyagu lagu suurad xumaynayay e. sumca dil siyaasadeedna sa lagu samayn lahaa taasoo uula jeeday arrinta itoobiya oo xildhibaanno isagu ka mid yahay loo riixay fuusto ah inay yihiin sirdoon etoobiya u fadhiya baarlamaanka taasoo uu sheegay inay tahay arrin been ah iyo mid siyaasadeed oo iyagu lagu soo qaaday cabdirashiir jeli oo waraysi dhifi naadira bixiyey ayaa sidoo kale ka hadlay qorshaha <gore> dowladda ee doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale in jubbaland ay ka baxdo dhammaan shirkii golaha watashiga qaranka wuxuuna sheegay in madaxweyne xasan in isagoo soo jeeda uu riyoonayo dalkana maanta uusan u diyaarsanayn in doorasho nooca in laga hirgeliyo marka laga eego xagga amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda oo uu sheegay in maanta aysan gacanta ugu jirin dowladda dhammaan maamulka dalka intiisa kale si gaara wuxuu u sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud doorashada do uu ku riyoonayo ay ka dhacayso keliya muqdisho taasina dalku uusan muqdisho keliya ahayn ee dalku yahay heer federaal maamulgoboleedyadna ay jiraan qasamey tahay in iyaga lagalheshiiysidoo kale cabdirashiid jeliy ayaa ku tilmaamay madaxweyne xasheekh maxamuud oday mudullood maadaama uu yidhi in dhammaan awoodqaybsigii siyaasadda uu ku soo koobay beeshiisa dhammaan beelihii kale ee awoodqaybsig wax ka lahaana uu sheegay in maanta gacan aysan ku jirin taasina ay abuurayso in dowladnimada soomaaliya si weyn loogu kala tago sida doodiisa ama hadalka uu dhigay xildhibaankan koonfur galbeed ka soo jeeda ee sidao weyn ugu waashay taageerada hogaamiyaha maamulkaasi heer xitaa la gaarsiiyey isaga iyo xildhibaan la mid ah inay la mid yihiin ururkii s l ee gubniba doonka soomaaliyana soo samatabixiyey xilligii gumaysaha dhinaca kale villa soomaaliya ayaa ku fashilantay in kursiga ay ka ridato lafta gareen xilli duulaano siyaasadeed oo dhowr jeer kala duwan la qaaday dhammaanba fashil ay ku soo dhammaadeen madaxtooyada soomaaliya ayaa weerarka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada ka dhankaa ku bilowday hogaamiyaha koonfur galbeed soomaaliya hase yeeshee saddex jeer oo kala duwan oo villadu weerar ey ku qaaday lafta gareen saddexdaba waa ay ku jabtay marka la fiiriyo sida lafta gareen uu guulaysay iyo maamulkiisa oo u adkaysay waxay villadu mar kale dalbatay in muddo korosi iyo wada shaqayn la sameeyo taas oo ka mid ahayd waxyaabihii ku kalifay heshiiska madaxweyne xasan iyo tiimkiisaada muljadeeda lafta gareen ayaa la rabay in kursiga laga rito si ugu yaraan daaqadda looga saaro maadaama ninkan lagu tiriyo in gacan saar weyn uula leeyahay kooxdii nabadii nolol ee xukunka ugu horraysay madaxweyne xasan waana sababta keentay in ay meel xun gaarto xiisadda koonfur galbeed iyo dowladda dhexe in kasto markii dambe sodoga lafta gareen uu arrinta qabuujiyey islamarkaana xasan sheekh iishiis uu ka soo qaaday lafta gareenna caasimadda uu ku yimid waxaana hadday u muuqataa inaysan ee villadu ku dadegi kariin laftagareen marka la fiiriyo isdifaacidiisa iyo sida weyn ee dagaalka siyaasdeed ay ugu jabtay villada oo gabaad xitaa uu ka helay laftagareen xildhibaanadii deegaanadiisa oo gar iyo gardaraba garab istaagay dhinaca kale xiisada doorashada soomaaliya weji cusub yeelatay madaxweyne xasan iyo tiimkiisu waxay qorshaynayaan kuna hadaaqayaan nuuc doorasho qof iyo codayn dalkan ay ka qabanayaan halka mucaarad iyo muxaafudna ay aaminsan yihiin intaas aysan suragal ahayn soomaaliyana xilligan aysan ka dhici karin nuoc doorasho oo qof iyo cod ah marka la fiiriyo ee xaaladda waddanku u ku sugan yahay xilligan iyo saamaynta siyaasadeed ee arrintan ka dhalan doonta sidoo kale dowladda xasan sheekh maxamuud oo hogaamiyo ayaa hadda wajahaysa dullaan adag oo dhanka siyaasadda gudaha ah xilli aysan isku mawqif ahayn inta badan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada taasina ay saamaxday in dalkan dhabbo qaldan aloo jihaynayo marka la fiiriyo iskudayada dhowrka ah ee villas maaliya ay qaaday iyo sida muddo kororsi looga shaqaynayo dowlad goboleedyada dalka ayaa intooda badan si adag ugu horyimid damaca madaxweyne xasan iyo kuuxdiisa ay ku doonayaan in dalkan ay ugu hirgeliyaan nuuc doorasho qof iyo cod ah taasoo hadda ay u muuqato in ay sii adkaanayso maamulladiina ay ku -ma adkaysanayaan inaysan aqbalaynin doorasho sidaasi ah maadaama xasan uu ka shaqaynayo in mar kale ugu soo laabto kursiga marka la eego dawladnimada soomaaliya oo soo hana qaaday dhowr iyo soddon sano ka hor islamarkaana maanta dalka uu ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed xasan iyo kuuxdiisan ay aabulayaan nuc walba oo iskuday siyaasadeed oo muddo koroosi ah ayay haddana dadka qaarkood ay ku micnaynayaan in madaxweyne xasan uu ku qasbanaan doono dib ugu solaabashada tendhada fisioni iyo weliba isagoo qasban marka la fiiriyo madax isaga ka horraysay oo dhowr jar iskudayday muddo koroorsi hase yeeshee uuu socon waayey ugu dambaynna lagu qasbay inay ku soo laabtaan teenada visioni sida dhacdayba xilligii tiimkii farmaajo ee nabadii nolol oo iyagu markaas isku dayey in dalku ay u jihayaan nooc doorasho oo aan raallilisaga wadaahayn ugu dambayntiina xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa qadsan madaxweyne xasan wuxuu ku jahwaraersan yahay xal uhelisa mushkiladaha siyaasadeed ee etoobiya nagala dhaxeeya haddana weli waa ay sii holcayaan siyaasadda gudaheenna waxayna u muuqataa inay sii badanayaan khilaafaadka taasoo dowladda xassheeqah loga baahan yahay in xal iyo maaray u hesho ismariwaaga siyaasadeed ee maanta ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada saaxib ayaal waanagaintaa wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka nabadgelyo